Gudoomiyaha oo ah Gorbachev ka soo jeeda gobolkaasi Togdheer ayaa baaqyo kala duwan u dirtay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi maayirka magaalada Burco iyo dadweynaha isla gobolkaasi Togdheer waxaana ugu baaqday ugu horreyntii madaxweynaha Soomaaliland inuu dhiso kagada diyaaradaha ee magaalada Burco sidoo kale waxa ugu baaqday dadweynaha magaalada Burco iyo maayirka magaaladaasi in laga qayb qaato sidii loo dhisi lahaa wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyadoo fariimo kala duwan diraysana waxa ay tiri Muuse Bihi Cabdi baan la hadlaya madaxweynaha iyaga ayaan la hadlaya Muuse Bihi Cabdi waxaanu nahay magaalada Burco la yiraahdo ayaanu nahay magaalada Burco la yiraahdo ilaa maalintii Ingiriisku yimid dhulkeena ilaa maalintii Riyaal ka degay diyaarad maanu waayin maalintii Siilaan ay qabsadeen anagu diyaarad weyn diyaaradna waanu weynay waddana waanu weynay Siilaanyana intuu galbeed ku foognaa ayuu dhastarigiisiiba ilaaway halku u dhashayba wuu ilaaway wuu islahaa yaan reer galbeed ku odhanni waa nin bari bari buu hagaajinaya sidaasuu Siilaanya lagu ilaaway ee dalka aad buu wuxuu ku qabtay waa la ogyahay dalka aad buu wuxuu ku qabtay marka waxaanu kaa codsanaynaa maxaan ilaahay Muuse Bihi arrinkaa inaad hoos u eegta maayarka Burco nin moolo madax waxa loo dhigay inuu waddanku loo madax looga dhigay inuu wax taro ayaa looga dhigay bi waaya magaalada Burco horta xashiishka ka gur ilaahay inuu buu ka dhigay baabuuradana xashuur baa laga qaatay wadooyinka ka hagaaji ku dayo maayarada kale ee ama Hargeysa jooga ama Berbera jooga Allah kuu sheegay maayarka Burcana intaasan kaga baxay 20 sanadood bay wadankeena dowladeena dhisnay waxa codsan kari weydan wadadii Burco bal diyaaradaha meel ay ku xaniban yihiin bal horta joogtay wadadii Burco idinkoo wada jira ayaa codsan kari weydii looma baahna nin dowladda kaligii u dusa looma baahna nin qolqolo ugu dusa wax uu loo baahayay dadku waddanka hadba joogaan inay u hadloodaan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.